kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii ganacsiga Kalsan TV oo maanta idin kaga imaanayo dukaanka Doctors maanta wuxuu sameynayaa sale aad u ballaaran laakiin dhinaciiga ayay taagan tahay mar hadaadna aragtaan aniga iyo Lucky oo isla socono xaaladu sidii hore way ka duwan tahay shaahidan hore ayay u sidataa maanta waa maalinta jacaylka loo astiyay inkastoo dad badan oo inaga naga mid ah aanay aaminsanayn maalinta jacaylka inay tahay maalin quraasa ahaatee maanta waa 14ka February dukaanka Doctors oo ku yaala Edmonton wadada Forest Street London wuxuu ugu talagalay dadka Soomaalida ah inuu jacaylka la wadaago maadaama ay tahay maanta maalintii jacaylka iyaguna sheegeen in ay yihiin customer-ka ay ugu jecel yihiin dadka Soomaalida sida awgeed maanta waxay u diyaariyeen hadiyadahan cabitaankan quruxda badan oo loogu talagalay dadka in ay isku sii jeclaadaan Soomaalida ah iyo Doctors hase yeeshee lakii waxa ku bedeshaa ana sheenada shaahan ku bedelay asxaabta dhan waa salaamayaa oo TV-ga Kalsan iyo macal kuweyga oo halkaas iyagana iga daawanaya hay waa in leeyahay de maanta meesha waxaan u joognaa oo ay Kalsan TV iyo macal aniga Kalsan u baan ahay aniga be Kalsan la ka tirsan tahay marka afaraha aan u jeedin dhinacaygan wax badan ayaa la meeshaan bismillaahi ma sha Allah waxa u jeedin xaalad caadi ma ahan xaalka maanta waxa waaye aalto mara aalto de ku soo yaac oo kale imaadaan leeyahay oo giftigan Doctors oo idinkugu talagalay kaala iyo qaata lacag maaha waa iyaga jacayl ay community-ga Soomaalida ay u qabaan ayay go'aankan ay ku gaareen oo ay u balansadeen dad badan baa jooga oo maanta dee ka soo qayb galay in ay nala wadaagaan sida annaga naloo casuumay annagana dee inaan ka gudoonno dee soo dhawaadaan leeyahay haye adiga aniga sheehan kolay wataaye adigana sheenadaada iiga sheekee bal aniga sheenadeeda maanta waa jacaylka ka shidan tahay aniga jacaylka ma la dagaashanahay maadaama ahay qof jacaylka ku nool oo jacaylka jecel inkastoo maalin kasta aan jacaylka isaga dhex jiro yaa salaam laakiin maadaama maanta Doctors ee nagu casuuntay jacaylka iyo soomaali jacaylka anigana aan ka tirsanahay community-ga soomaalida Kalsan TV-na ay yihiin dukaanka la shaqeeyo TV-ga la shaqeeya dukaankan waxaan leenahay soo dhawaada jacaylka ku soo dhawaada halkan waxaa jooga dukaankan gabdho Soomaali ah oo markaasi mar walba u diyaar ah inay community-ga Soomaalida soo dhaweeyaan Fartuun iyo Marwo ayaa jooga sidoo kale waxaa jooga gabdho kale oo Turki ah oo iyaguna markaas dadka Soomaalida inay soo dhaweeyaan diyaar u ah soo dhawaada community badan oo Soomaalida Edmonton iyo weliba London oo dhanka kala timid ayaa maanta la jooga waxayna u yimaadeen inay saboodaan maalintan jacaylka qaaliga ah oo haye Lucky adaba jacaylka ku heysa jiray maxaa maya jacaylka maanta wala dagaashanahay waxaan ka wataa shaah mar walba aniga adiga la dalida isku nahay Soomaali aniga adiga waxa waa aniga adiga isku soo hadlay isku taagnaa marka sheenada waxa waa adiga maanta jacaylka adigan ku daaye ana shaah adiga ma kulayna miya jacaylka maanta jacaylka wax qabo ilaa cabo flower la dhex geliyo iska leh ya jacaylka maanta qandaca u bedeshay waa wuu egtahay adiga aniga maanta waa jacaylsana ma sha Allah ana jacayl ee leeb xiyo maana maanta laga bilaabo dadka idin oo na daawanay waxaan leenahay canab maxamed yare waxa la yiraahdaa canab jacayl sonia Yeah. Can I have a Sonia, please? Okay. Yeah. Markana waxaan wacayaa Sonia gabadha maamusha store kan. Aya. Si markaasi dadka Soomaalida ah ay ugu timaado oo ay ugu sheegto maanta waxyaabaha ay soo kordhiyeen waxaan bixi doonaa giftiga. Giftiga kuma koobna intaanan u jeedin oo kaliya hase ahaatee waxaa jira roogag iyo alaab kale oo culus oo la bixi doono oo dadka Soomaalida ah oo kaliya loogu talagalay dad cadaana oo Turki u badanaa dukaanka dhex jooga ayaga ma la siinayaa horta maya maanta waxaa loo iclaamiyay waa Soomaalida oo kaliya laakiin qofkii ku soo ag uunto waa la isaga daraa Soomaalida waa la siinayaa laakiin maanta anaga leh markana waxaan bixi doonaa giftigii Marwo ayaan u yeerayaa si markaasi ay isugu dubarido hawsha ay u timaado ma ku maqleyna annaga okay okay who's holding the camera GB hal mar ma noqon kama kada live aan ku jirna TV oo ku jirna Hachar we need your help please Hachar yes so dukaankan ayaan dhex joognaa
maybe ina dukaanka soo dhaxmarno oo aad tuso ha jira een alaabaha dukaanka yaa la qarkood chibi can we move yeah dukaanka maanta qofkii yimaado iska dhiga waxa qofkii maanta yimaado wuxuu heli doonaa qiimo dhimis aad free ah oo aad u weyn inkastoo in anabay bishan febraayo aanu joogno qiimo dhimista ay socotay January aan sheegnay in ay ka faa'iideystaan communityga soomaalida haddii ay yimaadaan oo aan hayna xataa hadda gado hadda qaado waxaana ka sii daran qiimo dhimista ay sameeyeen hadday yiraahdaan Kalsan TV aan ka soconaa hadday yiraahdaan Lucky Hajwaays aan ka soconaa intaba waxa weeye voucherkeena waad ku helaysaan haddii markaasi adiga aadan u baahnayn waxaan leenahay xataa dadkana daawanayo dariskaaga u sheeg ehelkaaga u sheeg dad badan waxaa jira markaasi soo guuray dad waxaa jira in alaabta iska bedelayo dad waxaa jira in maxaan ku yiraahdaa in consul markaasi la siiyay marka intaba waxa weeye janis ay u tahay fursadan qaaliga ka faa'iideysta annagana waa noo farxad intaasi aan idin soo gudbinayno in aan hadalkeenaas oo aad wax ku qaadataan oo aad timaadaan oo aad wax iibsataan degurigiin inuu idin qurxoonaado annaga farxaday noo tahay marka soo dhawaadaan leenahay bishaan inay ku eg tahay laakiin maanta waa dabal ekstrial dhihi jiray ekstra dabal maanta waa maalin ka duwan maalmihii kale laga yaabay inay sanadka dambe soo laaban doonto gabadhii isku dubariday maalintan jacaylka oo iyadoo dadka soomaalida isugu yeertay invitation kan sameysay ayaan soo dhaweynaynaa welcome sonia What do you have for Somali community today? Kusoo dhawaada dukaanka doctors. Kusoo dhawaada dukaanka doctors. What do you have today? Because we explaining them we have a big sale. Yeah. The love day, gift, everything. Yeah. What do you say? We have jif, serir, we have guruh armajo, mashallah, jewelry, fresh, everything. Yeah, yeah. Okay. Waxaan filayaa inaad fahanteen waxa isku dayaysaa inay luqadeena Soomaaliga idin kula hadasho inkastoo ay xogaa Hoga waqsta yeah she trying her best yeah mashallah you can speak english either yeah okay yeah you can explain the web welcome to Dota Sheskulusev yeah we have Happy a sale Valentine's Day kan waa idin soo direyna haylaki asay tahay asay tahay soo dhawaada mashallah jacayl kan direyna maanta anaga waa iska soo horjeedi jirna laakiin maanta ma jacayl ma jina ha shilna si gacanta maalin jacaylka awgeed no negativity waa adii laakiin waxa waye waa soo direynaa jacaylka jacaylkiina waa idiin diyaarinay waxaa bixi doonaa giftiga this way we give him here daawadayaal waxaan idinka raali gelinaynaa maadaama howl aan ku jirno dadka soomaalidana aanay kaamirada jeclayn waxaan isku dayaynaa inaan kaamiradeena ka duno communityga aan raaliga ka ahayn so naga raali ahaada sonia you come this way and you tell us what we give him yeah I think it's like a duvet set and mattress protector. Don't explain, just we're giving them, yeah? Okay. So, qofka ugu horeeyo iyo noqdoona. Gacanta. With love, with the bio. Lucky hay. Sub aniga inta instaagay. Ay, adiga ku soo dhiibayna lucky. Okay. Aan cabitaankeeda. Jacaylka. Kurtu ku soo qabay ilaa inta yaa. And give it to yeah. And okay. With the drink, with the something. A good bit. And lucky. Sanle ubah. Lucky. Will kasi because gabla ino soo dhex gala marabo. Yeah. Will kasi yarka yese. Hay. Will kasi. Yeah, it's okay. Camera mu ku qabanay sawir. Hay habrish. Yeah, of course I'm thank you so much. Hi. Paula. Yeah. Maya, what's inside that on the head? Hi. Okay. Yes. So the weather. Waxaan bixinaynaa giftigii ay ugu talagashay doctors community-ga Soomaalida. Sanaya ayaa halkan joogto. Anigu Canabe. Lucky Haji Waays ayaa dadka gacanta ka saareyso. Maanta looma kala maqna. Yeah. Okay.
أنا عبتان كذا. أركان وحولاسن كوليبو يا. Thank you so much. I love you. We love you. Thank you. We love you. أيه أيه أباي ذا كله دين عاصم على آخرته عين عاصم جيب لي بس على سحق على سحق الجنية وحي I love you too ده وضيال وحن بحنا ولي وحن وبدو جرنا قلنا يدتك يا لاين ها أوف رلا أيه لاف من كوهر مريا لاف كتمشك تمشك لاف كقفص I love you so much yeah so do well okay and this one where's the love so do well and this one thank you I love you, Ashana. We love you, Somali community. I love you, Chalk. Chalk is good. So do you. Love you. Wait, no. Aha, so go on, have them be on. Come again. Give me a cup. No. Get out of here later. Okay. This one. No, with this one. Sorry. With this one. Lucky. And this one? What's your love? Love. Ah. There's another love. Yeah? Oh. For the anabu, I can't. Hey. Get that one. Saya kalau deh. Macam. Love kan kuhar marah macam begitu. Sonya, jadi kan tu senang. Sen semua tu kan sen. Ayah. Mana bi? Atau aku curi aja shalom. Ah. داود يال إذا كنا شعيل بعدين صدرينا صدوا هذا. You welcome حبيبي. دكان كدكتس ميل والبوي شوتين. وان صدوا وينينا. إيه. كناش ما كنت. دابتان كيس. هيا. أو كان يسي كورس. And the love. Love kan hormarin ayah. Wow. And love you. Thank you. Oh, wah kau dapat apa? Naya kau eli. Ibu orang kita orang orang kita. Yeah. Ibu pihak saya kan nampak. Thank you. Aku dengan aku ibu ayah. Ayah makan tu. So do ada. Udah abis tank. Allah. Thank you. Love kan ha. Enam kucing lah, enam kucing. Sorry, we couldn't find. Yeah. Do we get like this? Yeah. Yeah, bags are finished. Have fun. Love kan aja hilmamin. Love kan kohar mera. And the train. So do I that. And this one. Oh, my kasi. Hey. اسمي مالي مايا الإمام حلو مايا يا أتكن وعيسو فعلا لا إله إلا الله لا يذكرك أتكن ماكو حرمة مايا حكي بتكلام مقنع دمنا أتكن حكي شوكو ما إيماني السلام يقولوا يا مهنو
Because you enjoyed that one. Yes, we have also a new show in Wimbledon area. Mm-hmm. Wimbledon Southwest. But we, if you are living in Southwest, you are always welcome there. If it is near than Edmonton Showroom, because it's big as well, and we have the same product and same drink. Okay. Thank you. Love. Thank you, Hachar. Jael ki wakna. This is for you. Jael gadala vartel. Yeah. مردو وحن كبيح دونا لايفك صدو شوف يا قدوميها organization كا عرورت يهويوين كا child and هويدي the mother and children organization in charge here محاكو لها صومالي كومونيتي دوكان كمانت محاك لكل انت بيا شعيل كا ديقو عباية محاو شيء قصة لا أيه فلنتان الدي مانت أو أيتهاي وحنجونا دولتاج دكان دكتاس دولتاج دكتاس إدمتون دكان كإدمتون فرنيجر كا سومالي دو أد وق أديجتو أنا كشقيسو ولا شيء لك حاجي أي مانجر كتهاي لحالين هاي سومالي هاوكل مغنانينا أدي دكان كان مقع كلام رفولها وحنك جيف كنتي ألبتي سعادة كوالتي أولادة هاي ودنك عن صاحب كان هاي حدان صومالين هاي تركيقة خسوة دوادة كان أذيك تأيام ليه هاي ما أنت أي فلتان الدين تهي وحالوغو بيغي فرست الدكانك هي معاميشة صوماليات إنك صغيبها دكانك هوري أفرنا قدومية وليس أفرنا ما أنت ما دام أي تعايل كيدن لو ذاقين والله في كل دين سي صومالي ذا محي تعايل قد بني أنا يغن ما شاء الله ما أنت وحانو رن أو أدو جيدين فلتان الدين أي لوغو تلقى لعبتان كان قرق ذا بضل هذيو يمكن نسيل أو باكوين كريت كأكو جرو حالين هاي thank you دكان كو حالين هاي أنا وأنا كتشعلا وأنا كتشعلا كل هاي ما شاء الله وجعشة وراشة ما شاء الله ما شاء الله دكان كدكتور سنو حن كل هاي قام فرق سو دواء ما شاء الله فرحت بين نوتة هاي كوميونيتي قاعد يقول كسر هذا إن أذ ما جلس وقاب قشو love you وحاي قسر وقاب قلا أيه. برنامجك واسكسو قبن قبنينا غوردو واوجدين مانتي هلكن وحا كدعي دك سومالي دا او يمد ميسكي بو حوالا دمي علاقتي غدالتا لا ولا دمي وحن كو فرحسناي دكتور كان قف وحن اوغينيا وافدسا ابررتا لكن وحا واي فدغيدا لو غينايا فدغي ددك قاران ربين اني يمادان او لو غينيا ابتانكي ذس مركا Okay. Salam in Adawiya, Doctors, next time we have a chance in at Kasokim Gilidontan or Adnoi Madontan, Mounted Bono Hagataman Arak, like in Hide Kerachina and Adkan Katematan, Adwagildontan, Child Kilinsina, Elidontan, like in Haladawiya. Who saw the weather Gamma Furan, Manto Amalintini, Wamalintini, Wamalintodi, Wamalin Wahwal Bode, Marco Haway. ده قاعد مفروض نقصه ده وهذا وكساكي وقدم بينه وحلوجينه يا ما محل كافر السوق وأنا ساق عن بلوجينه يا تعال كان نقصه يدر إيه واكنا لا ما أقول لك أوكي وكسا مركز مانتين وسلامينا برنامجك وصحرينا سونيا I want you to say your last word for Somali community come here come here قاعد مفروض نقصه ده in front of the camera I love you so much uncle hey what you want to say today is love day. You show how you love Somali community. We give gift. We show the red and the love. What's your last message? My last message is happy Valentine's Day for everyone. Mm-hmm. We love Somali community. We love you too. Yeah, always really welcome to show our showroom, mm-hmm. Dukanka Doctors.
كسو دوادا دكانك دكتورز This is Sonia If you هدا إماتت دكانك دكتورز إدمتون كيالو ودادا فورست ستريت وحالا كل مدونتا سونيا وقبدا قيبتان ودن مامشو She's the manager innit? She's the manager Fortuna's here مروة ويشوكتا لبقى بلدا صوماليا حاجر ويشوكتا كسو دوادا دكانك دكتورز كالي إمادا وحيب سدا كسو قيب قلا أنا جنوا عايزين تعلنا هاي أنت سام قصو حرية برنامج كي قيمة لها أو قاس كأها مانته وأنا قلت لك لنا كمونتي قصو مالدة هي تعال ك دكتاس قصو مالدة إسكو قبان ويسدافسنا يعني سودو هذا.